la soo xidhiidh xafiiska shaqo tilmaan haddii aad u baahan tahay shaqaale kaaga shaqeeya guryaha amba meheradaha amba xafiisyada kala duwan sida shirkadaha iyo goobaha ganacsiga iyo hay-adaha. Meel walba shaqaale uga baahan tahay waxaad la soo xidhiidhi kartaa xafiiska shaqo tilmaan oo ku yaala Hargeysa, Somaliland. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مالنتي أي هيد بشو اللباتن كذي بشان تشونين كتشرنا اللباتن كذي ومركز أهيد سنين تي هوري وحكرد عدي دلك مصر خاصة المقالة المنصورة دل آدياد فولحون أيا كرد عي إن دلكاس أو إن لوجيستي جبرير أو دليراء أو ده ذي ذو أيهيد كلية كوبية لباتن سنة ما قعدنا واحد لورن شري نيرة أشرف نيرة واحد شرت كوبية لباتن سنة سيد عن صوشة جاي واحد أرضية نيرة واحد دجاني سي كام عدة المنصورة أو ولي ما واحد دجاني سي سنة كيس الدحاد كلية دا لا يقانو كلية الآداب إن أنتاسي waxa ku dhacday fal dambiyeed fool xun ayaa ku dhacay waa la gowracay inta midii la galgaliyay ayaa waliba la gowracay oo si aad iyo aad iyo aad u fool xun ayuu dilkaasi u dhacay wuxuu qabsaday dhammaan meediyada carabta gaar ahaan meediyada masaarida wiigii aynu ku jirna wiigan aynu ku jirna oo dhan buu qabsaday ilaa isniintii ilaa hadda ayuu aad iyo aad u qabsaday welina wuu haystaa meediyada nayira ninka dilay magaciisa waxa la yidhaahdaa Muhammad Cadil محمد عادل واللقبتي مركي وفالدنبية كسميي وحيابها أوقرتي وحيابها آدي آدو نحدين قليي مجتمع مصاري ذا إيقو دهان مجتمعي ذا عربتا نيرا وحا أي لغاني سيجا معدة سنة كصدحات وحا يلا هاي دمتحانات كي سنة كدمات كودي وحا دقنت هاي ميل لي لهذا المحل الكبرى ومركا وحوغي وچرتا مقالة المنصورة إيجا معدة المنصورة أي وحكا دقن چرتي إن تاسي وحا أي صور راعضي بس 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 يرر أي رهدان ميكرو بس أم ميكرو بس أي رهدان بس اسكا يرير أي بس كم إذا أي صور راعضي يضو مركا أسو صعوتا كام عدي دي أو مركا كوسا مين سي امتحاناتك إن وحا أولا صور راعي إسلا بس كيبو لا صور راعي رون هانتي كديس بيه هيد بس اسكا ميت كم إذا أمبو صور راعي لكن وحا كديس نقطعين إسكو بس صور راعان markii uu baska la soo raacay ninkani diyaar buu ahaa in uu dilo ayuu ugu talagalay waxa uu dhinaciisa midigta uu suunka hoostiisa gashaday midi uu ugu talagalay inantaa inuu kaga takhalusto oo uu ku dilo haddaba inta aynaan gaarin in uu dilo iyo arrinkaas maaragtay dilku siduu u dhacay fal dambiyeedka foosha xun horta marka hore maxaa isu keenay wiilkan iyo gabadhan waxa dhacday in ay Nayira markay jaamacadda bilowday sanadkii koowaad ba jaamacadda hadda waxay dhiganaysay 3 sanadood bachelorka masaarida amba carabtuna waa 4 sanadood normally marka sanadkii 3aad bacdamaa ay ku jirto sanadkeedii koowaad markay sida jaamacadda u gashay ayuu wiilkani arkay wiilkan magaciisa san soo sheegay waxa la yiraahdaa Maxamed Cadil Maxamed Cadil waxa soo korisay hooyo kaliya aabihi isagoo yar ayuu geeriyooday hooyadii waxay soo korisay isaga ayeen amba waxay haysatay isaga iyo laba gabdhood isaga ka waaweyn labada gabdhood waxay ahaayeen dad sharaf leh oo aad loo ammaanay maanta markii uu dabcan meediyada isaga iyo faamiligiisa iyo noloshiisa taariikhdiisa oo dhan dib loo soo wadafaqay waxaa la ogaaday in hooyadii hooyo aad u dadaal badan ahayd ay si wanaagsan u tarbiyadaysay oo ku tacabtay inay abtiyaashii ay biilin jireen bacdamaaba aabihii isaga oo yar u geeriyooday in ay gabdhaha walaalihii ay tacliin sare midkood xataa PhD haysato oo ay aad iyo aad u dadaalaan oo ay yihiin gabdho wanaagsan oo aad iyo aad loo ammaano qoyska guud ahaan waa qoys wada wanaagsan محمد عادل مركي لتجي إن مركي وفل دنبيات كان سمية إلا ورئيستي حافدي سدد كي دجناء يدرس كي سوى حشاجة إنه يهاي إن أنا أدو حشاد بدن إن أنا رول كأي جا مركا أو صعدو أنا دو مركا قش قشادين أنا دي بعت سمينين أنا أصحاب هاي سنين كل جي إسك صعدا إسك كل صعدا جورجي سا إن وحسك جا آخر استا عشرة دي سا آخر استا إنك استا أو شارك قف كم إذا أو كمرة جديدة إن لغو بيغا أو شاقي إن أو ننن إنتو إساقردقو هو يدي إيا ولاليه با أولاد دقا لما أو قيلة دو دد بدا لغم مقلو لكن مركو أو مجتمع أو نحمرية أو حافظ نحمرية نن آدو قتشلات بدن أو حشاد بدن أو دول كفيرين إيا أو آدو دقن إنو يهي آيا الله شاقي marka qof kaliya oo jaarka kamida oo sheegay inuu la dagaalamay jiray hooyadii walaalihii oo dabada qeyladooda uu ka maqli jiray mooyaane
inta kale in markaasi isagoo marka isku dayay inuu control uu ku yeesho oo uu xukumo oo uu ninin isaga dhigo taas ayaa keenay jirtay inuu magaranaysa uu buuq uu guriga ka sameeyo laakiin guud ahaan dabada markuu marayo dadku inay ka nabad galaan ka nabad helaan oo uu ahaa wiilaadu akhlaaq fiican oo badanaa dhulka iska eego oo degan oo in asxaab xun aan la socon oo saaxiibba aan lahayn oo iska degan qof iska degan oo dantiisa uun raacda ayuu eka isla mar ahaantaana inantan nayira waxay ahayd inan yar oo qurux badan iyada laftigeedu qoyskeedu waxaa la dhashay laba gabdhood oo walaala ayaa la dhashay iyada wiilal lamay dhalan laakiin gabdho walaala ah oo laba gabdhood ayaa la dhashay aabiya hooyana haysata aada u jecel laakiin farqiga u dhexeeya labada qoys waxa weeyaan gabadhan hooy aabaheed baa noolaa dhaqaale wanaagsan bay haysteen may ahayn dad milyoneer ah laakiin dad iska ladan ayay ahaayeen masaariduna waxay isku guursataa level bay isku guursataa inay isku dhaqaale yihiin oo kale ay isku guursa qofkaas mustawahayaga ma aha amba mustawahayaga weeyaan amba unaga hooseeya oo marka isma geyno oo kale ayay yidhaahdaan dhaqaalaha ayay aada uga dambeeyaan markay noqoto guurka marka waxa weeyaan intii isku dabaqadba way isku munaasib ayay isku tahay ayay yidhaahdaan intii dhaqaale ahaan isu dhadhowba marka inantan inankani wuu jeclaaday waalidkeed ayuu kasoo doontay aabaheed buu u yimi wuxuu yidhi aabo amba adeer waxaan rabaa inantaada inaad isiisid aabihii wuu diiday oo wuxuu ku yidhi inantaydu ma ku rabto inantiina way diiday aabuhuna wuu diiday inantii way diidda waxay tiri anuu mustaqbalkaygaan rabaa inaan ka shaqeeyo inaan wax barto inaan jaamacad qalin jabiyo inaan shahaadadahayga wax ku shaqaysto inaan wax qabsado ayaan rabaa bay tiri weliba waxayd inaan aada u qurux badan waxay tiri waxaan rabaa inaan photo model noqdo waxaan rabaa inaan noqdo bay tiri ma garanaysaa shineemada dadka shaqeeya iyo actorka iyo filimada iyo tv-ga iyo dadka noocaasa ayaan rabaa inaan noqdo waayo inaan aada u qurux badan ayay ahayd markaasi waxay tiri anuu fursado badan baa nolosha ku haystaa ma rabaa inaan nin guri u joogo oo aan shahaadadeyda guriga iska dhigo oo aanan ku shaqaysan inaan meel iska soo saaro ayaan rabaa aabaheedna wuxuu yidhi guurku qasab ma aha ninkana kolka horeba waxay u arkeen inaanu ahayn nin ay isku level yihiin oo isku mustawo yihiin xagga dhaqaalaha iyo xagga qoyska maaragtay waxa ay haystaan oo kale kadib ninkii qoyskii iyo inantiiba way wada diideen markay diideen ninkii arrinkii aada buu uga xumaaday inantiina aada buu u jeclaaday dabcan jacaylku ma sheekin waa jacayl xanuunsanaya jacaylka qofka haddaad heli weydid aada dilaysid waxa jacayl aan caafimaad qabin waxaa jacayl laguma sheegi karo laakiin sida lagu sheegayo inankii inantii uu ka samri waaye waxa uu sameeyey markaasi in uu inantii uu dhibaateeyo inuu kolba qof cusub isaga soo dhigo facebookyo badan uu furto akawno badan oo facebooka marar badan uu usoo diro messajiyo uu leeyahay waan ku dilayaa waan ku fadeexadaynayaa waxbaan ku yeelayaa amba iyo ogolow mar uu isku dayo inuu isjeclaysiiyo cala ay xaal inantii hadalkeeda isku mid buu ahaa mar kasta waxay odhan jirtay anuu kuma rabo mar kasta hadal qallafsan oo adag ayay kula hadli jirtay oo mar walba wuxuu odhan jirtay kuma rabo marnaba jixinjix iyo inay rabto iyo inay raalli ka tahay iyo inay wax la wado marnaba may siinin fursadaasi amba may fikradaa siinin ninkani waxa dhacday marka uu ka dhamaan waayey inuu aabaheed uu boliiska ka dacweeyey oo boliisku loo yeedhay ninkan oo laga saxeexay warqad la leeyahay inantaas mar dambe ha u dhowaanin haddana tii iyo jirta ayaanu haddana ku joogahayn oo sidii uu haddana khadka telefoonka iyo facebooka iyo instagramka iyo meelo badan uu maaragtay uu ka qashqashaadin jiray sidii ugu waday kolle hadidi jiray waan ku dilayaa iyo waxyaaba noocaas usoo qori jiray ayaa maalin maalmaha kamid a aabaheed uu ku yidhi ninka soo ma rabtid inaad inantayda guursatid ha ora haddaba familigaaga ii keen aabuhu markaa waxa uu ku yidhi wiilku anigu aabahay wuu dhintay hooyadayna waa islaam weyn oo ma raba ina hooyaday maaragtay ku keeno laakiin waxaan ku keenay abtiyaashay oo aniga iga mas-uul ah abtiyaashuuna waaba kuwan dee isaga biiliya maaragtay isagiiyo qoyskiisaba biilka siiya ee ka warqaba abtiyaashii iyo aabihii ayaa ku ballamay meel makhaayada markay ballameen isagiina wuu soo raacay aabihii wuxuu ku yidhi wiilkan inantayda ayuu dhibaateeyey isagu maanta waxaan ku uri iken familigaaga si ay inanta iga soo doonataan si rasmiya laakiin anigu muraadkaygu kaamu ahayn muraadkaygu wuxuu ahaa inaan arko cid aan ka dacweeyo marka inankan ha layga qabto hadalkii markuu sidaa ku yidhi inankii aada buu uga xanaaqay inanta aabaheed nayira aabaheed waxa uu yidhi ma waxaad ii keentay meesha oo abtiyaashay inaad igu hor ceebaysid ood iga dacweysid ayaad meesha noogu keentay inaad inanta isiinaysay baan moodayay calaayi xal wuxuu ku yidhi inanaan ku siinayo ma jirtay ammaan buuxda aanu kaa helo abtiyaashiina waxay yidhaahdeen waanu dilnaa wanka waanu dagaalnaa waanu maqalay arrinka waanu kaa celinay wax kaloonu ku samayna garan mayno halkiiba haddana kula sii dagaalameen makhaayadii oo ku yidhahdo waad edab darantahay gabadhan islaameed ammaanka ugu dadaal
halkii bay ku yiraahdeen gabadha ammaanka ugu dadaal haddana halkii kumu joogin maxamed caadil wuxuu uu go'aansaday in oo waliba hadda markii la qabtay uu sheegay booliska uu sheegay muddo sanad iyo bar ka hor inuu inanta ka takhaluso oo kow ka siiyo kol haddayna isaga rabin oo ayna isaga guursanahay nin kalena si ayna u guursanin nolol kalena ayna u samaysanin ayuu wuxuu yisiri adduunyadaba kadabkeeda ka jar أعوذ بالله إله وعده أن نقصل لذن ربي على أي حال إن أنت وحو سمي إن أنك مالين مال مها كم إذا أو أهيد إسنين تي هورا وبش لباتن أهيد بشي تشون لباتن كيدي لبادي كوني لبي لباتن كي أيو أو أي إسكو ميكرو باس أم ببصير أي وضع راعين أيغو أو مركا إسكو إيري دقيين مالا إلى المحل الكبرى أي وضع دقيين مركا بس كاني المحل ماشان لا يراه ذو أيو كبحيا وحتجيا المنصورة مجال هذا لا يراه خاصة شام عدا المنصورة أو أي لبدو ذو أرضيك وذيه لبدو ذو واحد كتان كلية الآداب ولي بيسوقوا حها أرض متفوقة أو تعليم تأدي هذا قصة رأي أو إكسلنس يدري كذا هذا قصة رأي كأنه مركا وحا بكع وانشر بلوجي مركي وشام عدا صوج على إنه عشر هذا وقراء وحيابها قارو كع وي أيه بكل صوج على بقى مركن او مانتن او امتحانات كلا سمينيه ان انت وديليينا اسوغو فصح با او كهر كقاطي مع سكول ام جامعده او او يري انغا ظروف باي هيستا مركا امتحان فصح حليسيو ان انا امتحانات كان غلي كرهين سي امتحانات كهدو او جرو اسوغو اون سي شيغين مركا دبعيسي با هوسو دعايا بعد ما با دبعيسو مركاستا اي سريان انو كانوا فصح رسمية أيو سمايست فصح رسمية مركا لسي إن امتحانات كديب لو قديقة يسوق مركا وحو امتحانات كديب قديقانية قرشك لا أيو لها إنان تان إنو كتخلص أيو ربي بس كا أيو لسو راعي وحو يلي إنان بس راعي أو أن ماش كام عدد تغي أنو كلا دنبين إنو ومد كايبا بس راعي أيان فلاني ما فلانين إسلا بس كيبا إنان إنان تي كلا كلمو بس كي مركا أن كلا كلمي وحان سكو دينا أكتيدا فريستو ويدي دينا أكفريستو وقبل كلا أو ساحب ذهي دايا أكفردي كدب وحان كوير وحان ربا إنان كلا هاد لبس كده حديسي كدبنا ويدي دينا إلا هذا شو سيقا اللي فسانو عادق باي إلا هذا الشي مرة بينا كو أركو مرة بينا كلا هاد لها هذا لانو عاسي كتلي وحو إلا أنو قونا مركاس بس كأنو كتل نيمانو قتل قليم بس كده حديسي إنان كدلو وآيا داتكو عاد بيسوقو ذا دادويهين وحان كبقى إلا يقابتو أو بس كدتكو قاعد بيسوقو دادو يهين أو ماركتي ميلا يسود دادو بفرفديان مركا وحان كقب بقايبو يدي هديان يسكو دايا بس كدحدي سينا كدلو إنا يدتكو إيقا قبتان أو مركاس نفتو نفتو كبيحي ويدو يعني وحو كتا شادا إنا نو داوع كاكتغن كدي بوحو يدي مركا نبسكي كدقني أيان داية إنا يقهور دكتو ويوليبا إن دورا يقهور رايسو كدي بوان كاسو دابع عراري مديدو دينا عمديكتا أي يقو شرتا بشان ماركتي و إنانتا و وديليي إن شنتي دي وديليي بشا وديليي وحو ديليي بشا لباتن كيدي بوديلي إن بشا لباتن كيدي مركا وديلي وحا ويري مديدا وحا ما سويب سيدي بشا كودي دي ما سويب سيدي ديار باي هيد مدي آدو أفوين أي هيد أو ماركتي إن آنو قد تلقالي إنان قبردن كاكا تخلصو wuxuu yiri markaan daba araray waanu yeeray way weydiideeyna ila hadasho waan soo jiiday buu yiri waxaan sameeyay buu yiri dhowr goor ayaan laabta iyo caloosha midida kaga dooxdooxay wuxuu yiri markaan dhowr goor kaga dooxay ee dhulkii ku dhacday ayaan qabsaday wuxuu yiri waan jiiday jidka dhinaciisa baan u jiiday wuxuu yiri dadba igu soo cararay isku dayayna iga furfuraan inama wiilal wuxuu yiri mididii ayaan ku ugu saa ugu warfiyay oo ku hadiday oo ku yiri waan idin dilaya hadda ay soo dhawaataan dadkii markaa lafahoodii way u baqeen hortoodii ayaan inantii ku gowracay qoortii ay maaragtay gowrac caadi ku sameeyay madaxii iyo wuxuu kala gooynay maaragtay jirkii uu kala gooyay ama maaragtay gowracay in kadibna inantii wuxuu yiri waxan ka dul dhaqaaqay markay naftu ka baxday ee wax dhaqaaqa haba yaraatay ayna lahayn iyaduna wuxuu yiri marka hore midiyaha meelahan kaga wada dhuftay ayaa halis ahayd wax inay istifaacdo iyo inay ga cararto midna isku maydayeen waayo meelaha halisa waan ugu talagalay ayaa wuxuu yiri aan midida kolka horeba kaga haleelay markii dambena qoortii ayaa ban ka gooyay oo calinshan waa man gowracayba runtii qof sida xoolaha loo gowraco loo gowracay maalin cad dharaar cad jaamacaddeeda horteeda in maaragtay jidkii baskii markii saa looga degay jaamacaddiina weli aan la gaadhin oo jaamacadda horteediya يعني او مقاله برتنكيد اه مقاله وين مقاله مقاله ده ليلى المنصوره ان ضد بدني اي ماشي مريين هدانا ان انت عيد كبد بادي سؤال لهلين مركي نفتو كبحدي ايا نيكي رج اسكو غوبتين او لقبتي او نين دبركيس انتو كيمي وقبتي دور نين ودا قبتين كدب سغو مركاس مبوبا اسك دفاع هينو وخي او ربي انو سميهو oo sameeyo oo wuxuu ugu talagalay inuu inantan u dilo ayay bay ahayd markadambe in la xireeyana la xireen isaga isugu mid bay u ahayd
walla qabtay dabcan walla xiray markii la xiray ee wareysiga laga qaaday ayuu uu sida u qirtay hadaba faldambiyadyadu way kala duwan yihiin qofku marka uu sameeyo faldambiyad dil ah isagoon muddo dheer sii qorsheynin amba siiba hor qorsheyninba wax kadis ku yimaada waxaa lagu xukumi karaa xabsi daa'im ayaa lagu xukumi karaa laakiin kol haddii uu dilku yahay dil qofku uu sii qorsheystay oo uu qirtay inuu sii qorsheystay waxaa xukunkeedu uu yahay dil in isagana qofka loo dilo faamiligii inanta oo ka samrila oo aad iyo aad joornaalistayaasha ula kulmayaan aabaheed iyo hooyadeed iyo hablihii walaalaheed oo wada ooyaya sidoo kale ardaydii jaamacadda la dhiganaysay jaamacadda maamulkeedii dad badan oo inanta intii ku xeernayd ee ku hareereysnaydba ay runtii aad iyo aad uga murugoodeen geerideedaasi foosha xun dhammaantood khaasatan qoyskii ay ka dhalatay waxa ay ka dalbadeen garsoorka masar in ninkaasi isla goobtii inantooda uu ku dilay isagana lagu deldelo oo meel ummaddii oo dhammi markhaati ka tahay sida loogu dilay inantooda in halkaa isagana lagu dilo oo nafta lagaga jaro dabcan xukunka dilka noocan oo kale xukunkiisu dil ayuu noqonayaa waana suurtagal in meel maxfala oo ummaddu arkayso khaasatan meeshii faldambiyeedkii uu ku galay ee jaamacadda horteedii in halkaa lagu dilana waa wax suurtagal ah laakiin mar walba in la dilayo taa shaki aniga shaqsiyan igagama jiro haddii dee isagu dar ilaahay aanu u horgeeriyooninba sababtoo ah faldambiyeedkan aada argagaxa u leh ee foolxumadaa badan leh waxa weeyaan ciqaab kale ma laha qaanuunka maaragtay masar markaasi ninkaasi oo runtii qabsaday arintaasi oo qabsatay meediyada dhammaan waxa maalmo yar markay ka dambeyseena ka dhacday dalka urdun faldambiyeed kan oo kale ah insha allah video kale ayaan ka idinku soo gudbin doonaa nayira waxay noqotay kow iyo labaatan sannadood ayay jirtay geeri aada u foolxun ayay geeriyootay saddexdii hablood ee walaalaheeda iyada ayaa ugu da-yarayd aada iyo aada iyo aada ayay reerkeedu u murugaysan yihiin hooyadeed iyo aabaheed iyo ayeydeed iyo laba gabdhooda walaalaheeda ayaa aada iyo adeerkeed dad badan oo maarata faamiligeeda oo runtii aada iyo aada uga murugaysan ayaa markasta meediyadu ay waraysataa ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariisto inantaa yar sida foosha xun runtii nafteedii ku weyday ilaahay khaatimada khayr hanoogu wada khatimo balaayooyinka ordaya allah inaga wada xijaabo biidni illaahi tacaala maxaynu ka faa'iidaysan karnaa qisada tan qisadan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa qofka bani aadamka waa inuu ogaado wax walba adduunka inaanad helihayn haddii maxamed caadil uu iska dhaadhicin lahaa inantani inay tahay qof gabadh ah oo boqolaal gabdhood oo kale ay adduunka jiraan oo uu la sheekaysan karo uu guursan karo haddii uuna istusin tan uu noloshiisii oo dhammi inay ku xidhantay iyo amba iyadu hadday aniga ay diiday nin kale yayna helin waxyaabaha noocaasa waxa uunbay sheegaysaa qofka shaqsigiisu inuu yahay shaqsi xanuunsanaya oo buka oo caqliga ka buka oo maanka ka buka oo iimaanka ka buka marka ilaahay subxaanahu watacaala xanuunadaasoo dhan ilaahay naga wada kama wada magangalay waxa weeyaan qofku waa inuu isu sheego adduunyadu inay fursada tahay fursaduhuna in ayna ku eekayn inantan keliya qofku siday doontaba ha u dhacday qofkaad rabtay haddaad weyday dee inaanad qofkan wanaag aad u rajaysid oo aada nolosha sii wadatid isagana aada noloshiisa u daysid adiguna aada noloshaada sii wadatid ilaahayna aada aamintid ayay nolosha ku qurux badan tahay inaad naftaada wax yeeshid iyo inaad qof kale wax yeeshid toona runtii xal ma aha adduunyana waxa weeyaan ciqaab aakhirana waa ciqaab waxa weeyaan labadaba waa fadeexad iyo ciqaab marka ilaahay baynu ka magan galay balaayooyinka iyo musiibadaha ordaya biidni illaahi tacaala waxa weeyaan waxyaabaha uu nebigu ka ducaysan jiray baa ilaahay ha nagu salidin cid aan adiga nagaga kaa cadow aan adiga nagaga kaa baqarahayn ducooyinka uu nebigu ku ducaysan jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa ka mid ahaa ilaahayow ha nagu salidin cadow aan adiga nagaga kaa baqarahayn marka taasaynu inaguna ku ducaysanaynaa khayr iyo barwaaqo badan ayaad idin rajaynaya walaalayaal waxaan idin leeyahay fi amaani illah astawdactukum allah aladii laa tadiic wadaacu wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh